مركي قصة الدجال دي يدقين تهلك لك المريو عالم كسيد أو مركز أو واحد لي دجال كقصة عدو إن مش اللي ده قصة إن فلسطينيين تا إن عشر أي أول جان إسرائيليين تو حين الشجان إن جبن دونان هذه مركلة أي ورسو قادان أي قصة شقي إن سدح بقول إنك بدن كل عين مجال ده اللي ده بيد حنون هالكاس حدود ك مركز أي لو ذاك فلسطين دنك يو إسرائيل وحين سكوت إن السوق جلان جودها واتي عشر لغو دقي وحشجان إن إسرائيل وحشجتي إن إيران أسنولي قا كله كلهين تقال كقصعدو إن فلسطين إسرائيل ودحيه وقصعدو مرنكا قزة وحشجان إن مركزي جنتال لذا ردد دير مركزي استعماله ين حماس إن لقى كان روش كي ملك له لكن إيران كبريلة أيضا مركزي عندريم كرنو لدقة إيران أي وضو يهندداد اللو جيسان يو يعدم ذي كسوغان ماشي لرسير يسيد الله دقين يو حالة دا صورنا يو كو إقدونا قرشها إن عالم كو إيالو إن دقال كحدا إن كسو عدو قصة أيان أيضا كسو قادن دونا واتكما سنتي لسوعد كينا برامش كينا مرر بانا لسوعدان أنا قنو حان ديار إدينا إنا حوقي ودن بي عالم كإدين سوقد بينا هدي أهان لها دنك قصة يهدي أهان لها دنك عالم كميلو البين قطبا مركا إن مقالة إن اللي راهدو إن قصة قار أهان دنك بيد حنون وحكاد عاي دقال عدو قرار هبين هوري وانا تيل لغولة دقال مي نمونك إلى إسرائيلين تا وحيانا شاقان حماس إني دين إلى سدح بقل يلاوا أسكري كواسو مركاسي اسكودي إن مرنك قصة أقودبان ربانا إن مركاسي إن صوت دباتيان دادك فلسطين تهلكاس كسوغن عشر لما إلاوانا يا هلكاس لغو دقي مدو إن سقال ساعة عدو حريرة أيو دقال كسوعدي إن تضاو بقل يكنتن أسكري أي لقدا بولي أو داوعة iy saddex boqol oo meed ah ayaa laga qaaday ee meesha la beed xanuun waana meesha ugu badan ee ku dhamaadeen ciidamada Israa'iiliyeenta waxa la leeyahay marka in Israa'iil in waxa lala xaleelay hadana waxa la leeyahay taangiida ayaa lala xaleelay hubka waaweyn kadibna ilaa 10 taangi ayaa lagu gubay taas oo markaas fashilka iyo caabta ku keentay waxana dhanka iyo maxa la yiraahdaa in Hamas ee nimanka yiraahdo ay xir ay ka heleen connection wanaagsan nimanka yiraahdo in Hezbollah oo dhanka Lubnaan jooga ان ايران وحي قد بيس مركا إلا يكونت مي قنتال او قنتال او العلوس اح إلا يستح بقل او كيلومتر واح كدلي كرو وحينا كي قد بيان دانكا اي محل سيريا ايقو قد بي لبنان لبنان ان اللغسي قد بي دانكا اي ان حماس لو قد بي او رول كوستي سي قنتال دان لمرسي مركا وحد ريمي كرتا ان اوود دي ان اسلام كا او سوك هردي فلسطينيين تو إني حتى إشيغا إن عشر كاودغان أو كويري هاي عشر كان كوين أوسي لغد دونان إسرائيليين تا ديل العالة إسكسو ديان مرنكا يا هوري دغن اوغو بخيي وحونو كو يراده هدي دغال دولكا عاد قادان ان عاد دغالكا ايشا كو جبي دونتان 20000 الى 50000 اسكرين واد كسبر دونتان وا ايدين كدمان دونان ايو كير تي واي بلاوتاي شلي 700 او داوعه 300 دمشا وا انت اوغو رونيد او ير لكن انت سو سوتا كبدن ان وحا كولن يشاي ددكا ان هيلودو كو خري يهن حماس اي هيساتو او اسرائيليين تا ايو مدخوينها اسرائيل نكلي يراده ان رسرا اسرائيل نتنياهو ايا كولن يشاي waxay ka wada hadleen qaabka maxabiista loo sii deyn karo asagoo sheegay in maxabiista la soo deyn doono oo ciidamada Israa'iil ay soo furan doonaan laakiin dagaalku wuxuu sheegay in ayagu aysan bilaabin 7 bisha markuu bilaabanay anagu maana bilaabin ayuu yiri wadamo kale ayaa markaasi in ka baryeelay sida Iran oo kale wuxuu sheegay inaysan shaqo ku lahayn dagaalkuna oo markaasi awoodiis oo ahaa inay nimanka Hamas ay u go'aansadeen weerarkan ayagu ay soo qaadeen laakiin wuxuu sheegay gacantooda inay ku jiraan maxabiista dadkan in la soo furan doono ay dadku ula qaboojay laakiin in damaanad qaad rasmi ah ma hayo dadkan qaab lagu soo furto malaha Israa'iil waxay sheegtay ilaa 150 ee maxalliga gudadka waaweyn ah inay baxsadeen isla markaana gantaal ay ku garaaceen lama oga halka ay ku arkeen gudadkaasna waa gudad la yaab leh oo ilaa 200 km dhulkoosii u qodan kadibna loo gudbo wadamo kale ee sanadaha military iyo gantaalada laga soo qaato Turkiga waa arkaysay xiriirka wuxuu jiray nimanka yiraahda Israa'iiliinta isagoo markaas sheegay in wax xiriir ah kadib Israa'iil iyo Turkiga dhaxmar karo inuu san jirin nimanka yiraahda in xukuumadda Pyongyang aydan wax sheegtay ninka Kim Jong Un aha in dagaalka si toos ah markaas u gali doono hadii markaas ay Iran saas loo taabto in hadii fargelinta maxalliga Mareykanka uu joojin waayo Iran dagaal dhulkooda la taabto dagaalka ay si toos u gali doonaan waxa kale oo dagaal gali doono in China wax sheegtay hadii Iran la taabto madaxbanaanada lagu soo xadgudbo in ayaguna dagaalka gali doonaan waxa dareemi kartaa marka Mareykanka inuu yaaban yahay meel wax ka bilaabo iyo dhan wax ka galaabo inta uu walaayo sababtoo ah dhan walba hadaa fiirisa dhanka Turkiga dhanka Ruushka dhanka maxaa la yiraahdaa in maxaa la ahaa in Masar iyo meel walba iyo Qatar dhamaan way ka soo horjeesteen qaabka wax loo wadana ma ogola dhaqaalaha dil yiraahdo wadamada carabta way hayaan ayaga bixinay in dhinac walbana ee nimankan la yiraahdo Falastiiniinta way ka guuleysteen inkastoo duqeyn loo geystay magaalada Qasa dad shacab lagu laayay ان جامعه الاسر وكلاته دوقينا لو جيستي لا كنت ما يقف اكو دمت marka waxay ba soo dhan waxay keenaysa in israayiliintu rabaan inay inay gumaadaan shacabka reer falastiin koodan inuu nabad gala ay rabaan askartooda marka hadii saas loo laayay oo dhibkaasi jabkaas uu gaaray waxay qoys ka taageen hadda
inay dagaalka sii wadaan mid kale dhaqaalahooda hoos ayuu dhacay halkii bil ku dhawaad ka hadda dagaalka socday dhaqaalihii ugu badnaa Israa'iil ayay qasaartay diyaaradihii soo degay jiray Israa'iil way joogsadeen aan xuduudaha ganacsiga la lahaa wadamada kale lahayn way joogsaday waxa kale oo joogsaday wax walba wixii calaaqad la lahaa Israa'iil oo dhan way joojiyeen hadii ahla dhanka shidaalka hadii ahla dhanka ganacsiga hadii ahla diyaaradaha xuduudaha wixii soo kala gudbi jiray dhamaan way joogsadeen dhaqaale aan aad u baahsan ayaa soo wajahday Israa'iil muddadii bilka ku dhawayd ee dagaalka ay ku jireen marka waxa dareemi kartaa marka xadiga oo markaas leeg yahay dagaalkaan inuu yahay dagaal sahlan oo san ahayn waxaana sheegeen in ugu dambeyn ay soo gabagabeyn doonaan ururka Hamas waxaana leeyahay caalamku hanoo imaado si uu noo caawiyo bal 3500 oo Hamas ah ayaa waxa ka cabanayaan Israa'iil oo haysato 100 kun ka badan oo markaas ciidan ah meel ay isgeeyaan way la yihiin halkooda askari oo dhinto wuxuu kala qiimo badan yahay 10 kun oo Falastiin oo dhimato kala qiimo badan yahay markay arkaan dhimeedkooda waa naxdina banaanka la soo istaagayaan marka waxay waa dulmiga adduunka ka jira kamid tahay Mareykanka iyo qoloyinkan la socdana waxay ku fashilmeen inay Israa'iil ka caawiyaan dagaalka walow Mareykanka hadda uu leeyahay dagaalka Israa'iiliintu ay wadaan mid sax ma ahayn dad masaakiina lagu leenaya isbitaalada la burburiyey jaamacadaha waxbarashada la burburiyey taasina ma ahayn suuragal waa in markaasi ururka Hamas si toos ah loo beegsado Hamas xagee ku arkaysaa waa marka hadii aad isku daydo in qalab waxa jira oo Ruushka oo bixiyey oo lagu xiray gantaalada qalabka magnetka loo yaqaano ay waxa lagu xiray gantaalada Israa'iiliinta waxaan ku xiray Ruushka marka nimankan Hamas waxay la socdaan gantaaladaas dhaqdhaqaaqooda iyo waqtiga la soo ridi rabo iyo mar walba oo markaasi gantaangidooda ay markaasi shaqo gal rabaan waxa u sheegayo nimanka jira Ruushka ayaa u sheegay waxa leeyeen nimanka gantaale oo madaafiic soo wadan dagaalka soo wadan halkaas wax ka soo wadan la socdo isla markiiba bayd xanuun meesha leeyahay oo difaac loo galay lagu dhameeyay Israa'iiliinta waxa kale jira wafdi ku sugan Ruushka oo markaasi xogayaha joogtada ururka Hamas uu ka mid yahay ayadoo la sheegay in halkaasi gantaalada ridada dheer la geyn doono Iran ay u sii gudbin doonto Syria u sii gudbin doonto Lubnaan ay Hamas u sii gudbin doonto halkaasna laga duqayn doono Tel Aviv waa u dhamaatay Tel Aviv gantaaladaasi waa kuwa Ruushka farsameeyo special ah waana gantaalada ugu casrisan hadda dunida laga isticmaalo waxaan lagu wareejin doonaa si toos ah Falastiiniinta jidkaas dheer ayaana la marsiin doonaa waxaana fashil ku ah Mareykanka iyo gruubkiisa iyo Israa'iiliinta qaabka fudud ee markaasi gantaalada ururka Hamas ay ku helayaan ayaa ilaa iyo hadda maskaxdooda keenay laada way yaaban yihiin xaggee wax ka socdaan dagaalka qaadnay dhulka ku dhamaanay mid cirka waa nagula qaaday meel kasta waan diyaaradaheen waa la soo riday taangiyadu waa la soo riday meedadkooda laba biri ayaa la daabulaya iyo dhaawacoodi way yaaban yihiin Israa'iiliintu waxay leeyihiin meeshan waxaa ku jiro dad fara badan ilaa iyo 100 kun ayaa ku jirtay leeyihiin oo maxay jira Hamas waa 3500 boqol kun isku bidash sababtoo 3500 dhulkooda u dhimanayo oo dagaal galaya oo naftooda huraya waxay ka dhibban yihiin 100 kun oo markaasi ciidan ay ka dhibban yihiin waxa dareemi kartaa marka in Israa'iiliintu ay maalba ka fashilantay xaq dhaqaale iyo xaq weerar iyo xaq qasaare inuu soo gaaray Mareykanka oo rabo inuu wax u qabto laakiin wax u qabanaya 900 askari oo kuwa maxaa la special force ay u yaqaanaan oo dadka Ciraaq iyo Afghanistan iyo meelo kale ka soo dagaalamay ah oo Mareykanka u dhashay ayaa la keenay Tel Aviv ayagoo sheegay inay wax kala hagi doonaan inay yaqaanaan qaabka dagaalka gurilaha loola galo wadamada dhibkooda ama sida ururka Hamas kala qaabka loola dagaalamay inay yaqaanaan tii kale sahminti ay sameeyeen waxay waayeenba godad iyo meel sida aad qariidada inta u dhigeen qalabkii ay wax ku xireen wixii ay riiqeen dhamaantood waxaa laga waayay hal god oo markaasi in la soo sheegayo meesha uu ku yaal Falastiiniinta markay waxay leeyihiin Falastiin hadda rabaa inay nabad galaan waa inay noo soo sheegaan halka ay Hamas ku sugantaa Hamas halka ku sugantaa ayaa ku sheegaya dadka Falastiiniinta aad laayeen soo ayagma koonfurta uu qaxatiri koonfurta markay qaxan waa laysa waqooyiga tiri taga waa laysa jaamacad asra duqays marka dadkan wax isxaan aad u hayso malahan marob dhinacaha u jiidan Israa'iilna way fashilantay Mareykan iyo reer galbeedkiisu waa fashilmaan dunidana waxaa lagu leeyahay haddii dagaalka uu bil uu qaato waxaa qasaareysa intaas oo bilyan oo dollar oo lacag ah haddii waxaa lagu leeyahay wadamada Ingiriiska Jarmalka Faransiiska iyo Mareykanka waxay qasaareen bilyans dollar qasaareen waxa ka sii daran Israa'iil oo dagaalka ayadu u haystay wixii gantaal iyo barnaamij la turay intaas oo bilyan ayaa qasaartay marka waxaa lagu leeyahay 10 sano oo hadda la soo dhaafay ay dib u dhaceen Israa'iiliintu maadaama ay qasaare dhaqaale u soo gaaray sida ay ugu soo kabtaan ay noqon doonto 10 sano hadii kadib ah inay ka soo kabtaan waa la rabaa yuhuuddu jabka inuu soo gaaro dhibaatada dadka masaakiinta dhulkooda ay qaateen ugu dambeyna waa laga xoreyn doonaa Iran iyo iskaashigooda markaa fiirisid kulan wacan oo wanaagsan idila ahaantii bay ikhtiyaarta hawada nagala xidhidha email kasta oo dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinta nifaaqidaada waxaan daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay ee haatan naga soo gaara dalkaasi Ethiopia qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah hirgelinta
قيبينتا ديگان ندا ان إلاه دي دالكا سيثوبيا او اندوان ميشان كاشا عنا سيدا دولة ديگان كاسو مالي دا او صدح قيبو لو قيبين ايو ميدكا ارمضا او إلا يشان لو قيبين ايو اي دولة ديگان ندا kale اي كاترسان فدرال كا ايتوبيا او دربلا داقان قليي هدبا دولة دا ديگان كا اللوغو مغا عدراي سانترال ايثوبيا ايا هبين كي حالي لوغو عسومي انبابا حفلد وين لوغو قبتي مغالا دا ادي سببا مداسي او مدحوينياشي ديگان دا اي بلابين انا او يبوهان لعاق ادو فرابادان مدعوينها دولة ديگان كا سومالي دا مصطفى محمود عمر ايا وحا او كو يبوهاي لباتن مليان او بر سي لوغو داقاچيو دولة دا عصوب اي لوغو مغا عدراي سانترال ايثوبيا waxaa daawadayaal barnaamijka ku xiga dawladda deegaanka Soomaalida oo saddexdi qaybood ee hadda ka hor aan ka sheegnay meeshan ayada laftigooda loo qaybin doono dad badan ayaana aaminsan arintaas inay tahay arin la dhayalsan karo oo iska maxaan ku dhahay dadku aysan in badan aaminsanayn laakiin waa dujeedan in durba hirgelinta dawladda deegaanadaasi qaybintooda ay hirgashay waakaro daawad yaal meesha laga saaraya sida uu sheegay aqoonyahan Faisal Roble in gabi ahaanba federalism-ka laga burburinayo dalka Ethiopia danka kale maxaad kala socotaa gulufkii culadeed ee u dhaxeeyay dalka Eritrea iyo Ethiopia iyo marxaladii ugu dambeeyay oo laga cabsi qabo in dagaalkaasi uu isu bedelo aan ilaahay amaba ay ku soo biiraan dawladihii labada dhinacba dabada ka riixayay oo lagu tilmaamayo dawladda Masar si weyn ula safan dalka Eritrea in ay haatan ku soo dadgureynayso ciidamo dhanka istaraatiijiyadda iyo waliba tababarada iyo dhanka cirka ka caawinaysa dalkaasi Eritrea waan ku qaataa dhigi doonaa xogihii ugu dambeeyay ee aan ilaahay naga soo gaaray dalka Ethiopia waxa kale oo daawadayaal aad ku maqli doontaan abiyo qorshihii ahaa aan ilaahay in geeska Afrika uu ka yahay boqor oo durba soo baxaysa arintaasi waxaana barnaamijka ila qaadaa dhigi doonaa saaxiibka Shide oo asagu inta badan ka faalooda xaaladaha dalka Ethiopia ee Dr. Shide soo dhawow waan dhaw ay saaxiibe ee bal hadii aan ku horeyno ee xaaladda aan ilaahay ee dalka Ethiopia habeenkii xalay xaflad aad u ballaaran oo la qaban qaabiyay ba waxay ka dhacday magaalada Addis Ababa madaxweynayaashi dawladda deegaanka ka qayb galay ee horta ee maxay ahayd deegaankan cusub ee ku soo biiray aad iyo aad u mahadsantahay Colonel Farogodo ee dawladdan cusub ee laga dhawaaqay magaalada Addis Ababa waxa loo yaqaan dawladda cusub ee bartamaha dalka Ethiopia ama Central Ethiopia loo yaqaan waxay arintan hor dhac u tahay baa la yiri ee waxa lagu daray balaarinta dalka Ethiopia dawlad deegaanada cusub ee dhawaan la filayo in lagaga dhawaaqo guud ahaan dalka Ethiopia qorshahan waa qorshe muddo dheer soo socday oo hadda inagu in badan maanu ka hadleyno tan dawlad deegaanka Soomaaliya inaga sida gaarka loo qusisay ee saddex dawlad deegaan laga dhigay ayaa ka mid tahay kuwan oo waa qorshayaasha sida hor dhac ah ee maartay ee tijaabada iyo dadka Ethiopiaangu falcelintooda lagu sameeyay siyaasiyintana maartay halkaas la isku keenay marka waxay cadeynaysaa arintani in ay dawlad kasto oo lagu dhawaaqo oo cusub oo dawladdeeda ka go'aysa in xaflad noocan oo kale taa loo qabto madaxweynayaasha dawlad deegaanada waxa la isku keenay in ay dawladani ay dawlad cusub tahay la soo dhaweeyo ayna u baahantahay dhaqaal maadaama ayna lahayn bangi iyo dhaqaale ama lacag u taala ayna jirin dawlad cusub tahay qolo walba waa inay lacag wax bangigooda ugu shubto oo ugu yaboodo waay marka waxa kamid ah ku xukun lagu casuumay maamulka dawlad deegaanka Soomaaliya ugu horeeyay Mustafa Maxamed Umar oo noqday ninka ugu horeeyay ee maartay xafladani ka hadlay ee lagu soo dhaweeyay ee sida diiran u soo dhaweeyay Mustafa Maxamed Umar wuxuu ka hadlay uu sheegay inay tahay in qolo walba xuquuqdooda la siiyo cid kasta oo isku filaansho gaadha ama u aragta inay meeshan ay joogto caqabad ku tahay meel kale ka roon ay tagayso inay tagi karto arrintaas oo dadka Soomaaliyeed ay u fasireen Mustafa Maxamed Umar inuu u sii gool xaarayo damaca dawladda Itoobiya dawladda deegaanka Soomaaliyeed inay kala qaybiso inuu qodobkiisa hadal hordhaca u yahay oo dhagahada loo Soomaaliyeed lagu maqashinayo oo qolo qolo haysan karta ma jirtay wiil qolo qolo ku hoosnaan karta qoladii u malaysay wiil inay go'ayso ama isku filaansho ay gaadho waan soo dhaweynaa meel dhaqaale badan ma weelin oo ku taageeraynaa biyo hadalkaas oo dadka Soomaali ay si weyn uga xanaaqeen oo ay u arkeen inuu yahay qaybinta ee Soomaaliya lagu inuu asaguna uu markasta uu yahay boonda iyo maartay oo barbagaanda kasta asaga loo adeegsanayo marka dawladdan cusub waa lagu dhawaaqay lacag halkaas lagu yaboohay deegaanka Soomaaliya 20 milyan bay ku yaboohayeen oromiya inta ay in ka badan dawlad goboleedyada dawlad deegaanada dalka Itoobiya dhamaan way ku yaboohay dawladda federaalka hadda dhaqaale ku yaboohay dawladda dhismaheeda ayaa socda waxaana la filayaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in dawladda kale badan ayagana lagu dhawaaqo oo miyada marka ugu badan ee hadda iskala waayo
قومين حسي وقومين هن إثيوبيا دجوا بره قيمتها كرة دجوا وهم قومين هن ده تكن إثيوبيا ممكن ده أقل ترى بما قومين ده سعاشن كبرن بدجال إثيوبيا وعدد جاري أرهم مركب ورد دجالنا كل إحنا ولعوا لسكوس أوروجي واي ساسبان ولعوا سوسي دولة جوا لديو كسب بحيان أورمي كسب بحيان جنبلا كسب بحيان أوي كسب بحيان مركب واحد وعدد السكان كان جوا وما ملوا اسم الله سمعنا جوا وحاسين وحيت إن ده تكن قيمة كم ده أود لقى قاده وما رتاعي وحنا نفلح المال كستلقى سو صار. إيه سب وح فدراليزم كي ولا بربرني يوي. ها. فدراليزم ولا بربرني يوي. وأوديه ما ملا يمدحون ياش إذا ما ذي حرم على بربرني يا. أو ماشة كبحية. بركة قشها إنه وقشة حالي سوا. تتبضم بالروح علشان أوديه الروح بابينا يا. تتك أوديه الروح بابينا وحكمل سومالي أوديه الروح بابينا يا. هدي سومالي سد حلاقي دوا. تبركة رأيي وسك أوديه رأيت أو ما رتاعي عن سومالي ومن ما في عنا الحين أوديه دونه أين هن. ودود كله وحكوا كات سومالد إني ما ممكن درس كله إني إسكي عليان أو لكن سومالد صدق لقى سكالة ده ده وحين نقرأ يام بوح أن نفل هم بنقرأ يان وسيد قبل أو كلاتين أو سيد قبل هذا دول دين سومالد ميت كم ميت أسيد ودين كسيد عايز تورط أول أساس قال نقرأ يان مركا قومي ذاك سوور جيس سدي إنك استوى الشركة ده بدحوني إيش الوجود على السومي لكن تبضان وهاست كقني سنة بيشند عجلي ولا عشان يعني مهر قال دون عقبات بكت على نون دبعت كده نون إن الدول إن الأسكال أو أقول مامر كل أحسن اسمه بس كده واقون واختار انت اللي هو تكرهوا كل برامج المسؤولين احمرادوا كل المسؤولين لكن دد كوت هو ارمادي حلك فتره الكايست وسكده واق اسبوع دد بس كسو ابولنيسا ادي مدحوينه وابا لو وريا اقوسن كانوا مدحوينه مقالده دي مقالده كحتين مدحوينه كي لبدين ودي اسم انت ما تقول لي واسيدي ان شيغينا دبر كتابشدي ما ممكن ديغه مره حاجه ادامتي دبر كسو ودابتي اس الحياه وكيمد وكليته وا مره قرشانا سوده دوله ديغه سومااليا لو مالين انه كحتو كدواقده أو أول استيد ولا جي لوكاس عبوريو لوكاس أرميو إسرع سن طيب كم إذا يالو واقد ولا بلدت كلين جي الشر حساس كسر وفضل على الك يوم أرتاي تدك وحلاق ودي قبل الله سيدك دي أنا سولا شيء لو أورورنا يو أو قشيع الصبر لو وضواه إنك استوى ده حكت إثيوبيا عن آل لهلين وضد جارة إيران ضد يق وخاصة يدك ما تروحين ده يسوي بهين دوكلاته آل قد بقى ردة وماشي أجليان ما كده بقشة وهي ضدك أنت بدك مسكين أجلين هذا دور دين أنت مالك تسارع هن تجيو كلاته إنه وحشك إني جيجا لقى جرا يدين سمارة وقبلك الرعينة اسمه بالجارة اسمه بالجارة لقى دي أفضل استديري كو إسكالها مو سعادة كو إسكالها يوتيوب نمر إيستان فيسبوك نمر دعوة دان وربهين كله يكون حرين نمر ما عليك لو قلت واقع بارو جدنا وإلين تنا محيط بينين ما فهمت ما ممكن دجان كواس هو وياه ده ما ممكن دجان سوالف واحد لقى طمانة لقى سعينة واه كواس ده أيوة عدنا ماله ما ممكن دجانكو وده بيحل لقاته ما قادنا يعني لكن الضد كله ربي جوابت إنك بحين يواه وعدت كدجان كوكش وعدت كجوابت الله فتيه الجبل كإسكاله والولالين كم جودان إنه جو ولالين لسه يا فنيسان وما لقيت إن العفنة يا إن الوير يا قوادين يا ود لكن نقص عن إنه جو ولد جيران وحقبسون وينه إنه كله جيران وحقبسون هنا dadka hadda la habal lahayn marka qorshayaal halis ayaalkaas ka soo socda madaxweynayaashan waa laga saxay madaxweynaha deegaanka waa madaxweynaha ee markasta hormuudka waa dhig barnaamij kasto oo la asaynayo asaga bondo lagu furto waa salaayir baan ku sinaya mustafa maxamed umar liyo boolisida barnaamijkooda markii laga hadlay doodooda kala dirkooda ninka ugu fardheeraab waa ninki wuxuu aa warbaahinta caalamka la hadlay yaraa khatar ethiopia kuun oo liyo boolis ay leeyin male ethiopia khatarta ay leedahay waa liyo boolis bii liyo boolis ina kala warbaahinta amaaradu siinay tar oromo siinay كوا كلو يوتيوب كم ذحبنا بسيني، تبرامج كي يلو تجابي، برامج كي رقن كج رقن قال ككلي رقن قال وسومالي ده، عيدن ككلي كبح على رض المراي، إيرمان تم يلو تلمامج جنو عيدن سومالي ده، لكن الدولة دي جانا دي كله، ده واحد عالم أنا كاهن، ده تدخل هوس تكتابتن، أحمر عيدن كده هوس تكتابتن، بتروح كله تريس سكت أي واحد، واحد ولي مسجد عنا يسه، إذا يكون كله تجينا وشكون برامج جنو شقينا يو، تاج على ما، ثمارين مال بيتكتاه، إنه بتاج على ما هتاي بربرتو، أما نكمل برامج وكل عبتو، عيدن كيباتين. لكن هتي إن لك هلا دروا برامج كنا شقين وياكور وحادي حد إن الدول سبحان الله حد عيدا قريتان بال نقول إيش لكن عيدا كنا أنا أسكو حنا يا ما أردت هاي إسجارسين تيجي مال كستو عيدا كده نوع سيستم أقلن أقول ما يسترها الدول ده حد مرة كلا دروا حد ويا قريتان بنو يلا قبسي أسكري عصنوا نينك هراء اللي سوي حمية اللي سوي بعدين أسكري نبدأ مقصنا نقول أيو تبرك روحوا عنن هوش سوسا عندو غير كذي مشارك كذي شقدي زقرن كهيبوها لكن هذا دو قادة نزدو سياسات كانوا قل برامج قالت كان عايز كانوا يسكت قليا نقص دو قادة نزد ديب كوكوس ونقول ماي مركز دولة دينك سمعنا تحس كل عاد مصطفى حتى أقول حارية دولة عصب ويوتيوب اللي يجي قلاله وكاس دا وضيال واد مقلا إنسان أو برنامج كي هراء عن كوش إجنا يدد بدن بعد دليل يجي أولها
دولة ديغان كالسوماريدة لما قايبين ايو مغالا دا جيجيجا اسمامو المغالو هوستاك تا مغالا دا عدي سببا لغما ديغا ايو سيدا دير دا بحادا كهر لو قاتي لو مقادان ايو لكن محاد اغاتان اتوبيا سيدا دا مداشو اتوبيا دان بايلا دا هاي نين دان لانا سيدي سبب مدالو اتوبيا دان تدو حويان اول هر ايي شاكتاي وحاشاكي مليلك وحاشاكي منجستي وحاشاكي محانكو دهي مل الزناوي وحاشاكي تكريغا وحاشاكي أرامو وحادة مقرن سايا أيضا قرشه دو بدكدك وكوشيرو وحايليهن اتوبيان كاسي أنغو وحان دونينا لولكا لولكا دولة ديغان كالصومالي ده أنغالي دادك مرابان سيدا دادك الصوماليات اللبي يتوبان كماليان يدقن دولة ديغان كالصومالي ده اتوبيان كو مرابان والا شكا لكن محاي ربان dulkan ilaahay balaariyay ee saddexdi wabi ay maraan ee togaga ay maraan ee dulbeereedka ku wanaagsan ee maxaan ku dhahay cimilada iyo qoraxda iyo ay soo saaran tahay ee dul lamid amaanta caalamka dulka Soomaaliyeed oo idil marka la fiiriyo dul lamid amaanta ma ay jirto Itoobiyada sare waxa laga yaabaa intina badan inina arkin ba laga yaabaa la waa meel buuro fiiqa afar dibi ba saaran fiiqa dushiisa barrier ba ku taala beertaas ma garanaysaa markuu roobku ku doow wax laga wax waxaysta waa nooca beertaas waxay u qaybsan tahay qaad ee arabaxi oo ah maxabaasha la yiraahdo galeeyda iyo in yaro digira intaas ku waxaystaan dhulkan marka tagto ee maxaan ku dhahaa xabashadu ay leeyeen haatan lagu dagaalamayo dhulkaas waxa ugu beera ale wala dhulka istaraatiijiyada inta badan lagu dagaalamayo dhulkaana waxa ka soo gaaba baasha ay Itoobiyaan ku cunaan ee lagu magacaabo daafida marka dowlad deegaanka Soomaalida qaybintiisi waxa ka hadlay aqoonyahan farabadar oo dowlad deegaanka Soomaalidu u dhashay ba ka hadlay Faisal Roobla ka hadlay oo yiri federalism kana waa qasab meesha laga saaraya waa qorshe abiye uu qaatay weeye dowladdiisa iyo oromada oo maxaa la rabaa istaraatiijiyada ay doonayaan ee oromumada ah in si degdeg ah loo hirgeliyo waa istaraatiijiyada kubad ay ku dadaalayaan qoomiyada oromada haatan xukunka haya way marka dowlad deegaanka Soomaalida maadaama dhul aad u ballaaran haystaan dhul istaraatiiji ah haystaan dhul xeebihii ku dhow ah haystaan Soomaalidan waa in la qaybiyo oo saddex dowlad deegan laga dhigo saddex gobol oo nisaqoonin laga dhigo qorshaha labaad markii saddexda gobol laga dhigo waxa weeyaan saddexda gobol waa in la isku diro hadana toorshada wad maqashaban malaynaya saddexda gobol hadana waa in la isku diro meesha hadda tusaale ahaan markii qoomiyada ee oromada xuduud ay leeyeen ee ay weerarada ku soo qaadaan ee iska celinayaan saddexdan dowlad deegan ee Soomaalida waa in xulal laga dhaxabuuro gobolka maxaan ku dhahay jarar iyo faafan iyo maxaan ku dhahay gobolka city iyo gobolka maxaan ku dhahay erar iyo awdal ay doonayaan istaraatiijiyad ahaan inay ku siiqaan intaasi dadkooda oo maamul loo sameeyay waxa laga horkeeni doonaa gobolada aan ilaahay qorxay iyo gudey iyo doolo iyo maxaan ku dhahay dheer iyo liiban iyo laga horkeeni doonaa intaas way israaci doonaa oo shabeelle qorxay iyo doolo iyo gobolka maxaan ku dhahay fiiq oo de erar intii kasoo hadhay nogob ah inta waa israaci doonaa intaana waxa laga horkeeni doonaa gobolka Afdheer Liibaan iyo maxaan ku dhahay iyaguna gobol saddexaad ayaa laga horkeeni doonaa marka waa istaraatiijiyad ah kala qaybi oo xukun oo hadana isku dir waaga dambana de istaraatiijiyad ah in oromada dhul laga siiyo hadda 10,000 baa waxa laga dhisaaya 10,000 oo guri waxa laga dhisaaya gobolka Shabeelle laga dhisaa dowladka magaalada Godey baa laga dhisaaya 10,000 oo guri baa laga dhisaaya marka Itoobiyaanku sideedaba maamaha Soomaaliyeed baa waxay tahay Itoobiyaanku inta ay nabada kugu yeelan colaad kugu ma yeelan hadda bar u fiirso muddo 5 sano ayuu sa dowlad deegaanka Soomaalida wax jabhada ay ka jirin oo gobnimadoona oo ka dhalaaqda deegaanadaasi muddadii hadda inta ay ka jirtay waxay ku socotaa hawli ah in Soomaalida gabigeedaba dhul laga saaro iyo dad iyo aqoon iyo imaansha laga saaro hadda u fiirso imtixaankii maxaan ku dhahaa finalka ahaa ee secondary school ee dowlad deegaanka laga qaaday tira ahaan maxaan u maleeynaa 70 mid horta waxaan 100 gaareynin tira 70 iyo 4,000 ma ahayn yaa waxaas galeysay waxaan ka baastay dad lagu qiyaasay ma 10,000 ma ahayn 10,000 ah maxaa 10,000 ah dadka baasay ee secondary school ku baasay ee dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay
todobaatani lix mi ahayn mise labaatan iyo afar kulli kumantiga nagu soo sheegi doonaane waa dadka secondary school ku baasay weeye dad boqol ruux gaadhaya dowlad deegaanka oo shahaadada secondary school qaatay oo sanadka qaadanaya ma jirto boqol ma gaadhayaan inay afar labaatan ahayd iyo inay todobaatan iyo dhowr ahayd baan kala garan lahaa kulli dadka kumantiga nagu sheegi doonaane adigu dadka secondary school da sanadkan ku baasay ma gaadhayaan boqol ruux ma gaadhayaan waxaan boqol ruux gaarayn dadkaas boqolaalka kun ee u fadhiistay iskuulkii finalka ahaa ee secondary school ee maxaan ku dhahay semifinalka ahaa ee shahaada ay ku qaadan lahaayeen boqol ruux kamayna baasin dad boqol ruux gaaraya kamayna baasin marka qorshahan yaa dejiyey qorshahan waxaa dejiyey nimankii tigreega dejiyey oo tigreeg waxay u dejiyeen dadkan in sideedaba laba xaalo lagala dagaalamo soomaalida kow aqoonta in lagala dagaalamo laba dhaqaalaha in lagala dagaalamo labada xaalo ee ay dejiyeen nimanka lagu magacaabo ee tigreegu si fiican bu uga dhaqan galay qodob saddexaad baa jiro oo tigreegu inta badan ay magaranaysaa ay aada u hirgelin jireen labadaa qodob markii aqoontana lagala dagaalamo ee haddii ebehe kuusu mugulay dhaqaalahana lagala dagaalamo qodobka saddexaad wuxuu ahaa dhallinyaro ayaga u carbisan inay soo saaraan oo etoobiyaanimada boqolkiiba boqol aaminsan waad aragta oo jigjiga hadda soddonkii sano ee ugu dambeysay dadka la soo saaray dad waxay ahaayeen dhammaantana wada malas baa nahay dhammaantana wada abiyaa nahay dhammaantana waxaas kuwada dhawaaqay ayaa lasoo saaray waana waxa dee wadamo fara badan oo jasiirada ahaa oo maxaan ku dhahay adduunka ka jira lagu baabi'iyey wadamadooda lagu qaatay wey marka etoobiya haddii federalismkii la ilaalinayo oo uu noqonayo federalismkii mid la ilaalinayo oo nidaamka qol walbaba qoomiga ahaa la ilaalinayo etoobiya dee kamid baaba lasii ahaan lahaa oo wax lagu haysto oo dee magaras kamid baaba lasii ahaan laha waxaa la dhihi warba aan la dhaqana gurgoodba laakiin maxaaba lala dhaqmi oromada waxay doonaysaa in dhulkan laga barakaciyo soomaalida gebageedaba oo si xawlu barnaamijka ku socdaa marka soomaalidu waxaan leenahay ha baraarugeyn baan leenahay qorsho kale oo aabiye boqornimadiisii iyo qaabka uu doonaya gebi ahaanba geeska africa qorshihiisii ahaa ma hirgelahaye uu ku riyoonayana waan ka hadli doonaa hadduu rabi idmo doctor shidow haddaan dib kugu soo noqdo waxaan rabaa bal inaan dib ugu noqono colaadii iyo gulufkii colaadeed ee eritrea iyo aan ilaahda dalka ethoobia u dhexeeyey xaguu maraya aad iyo aad ayad umahadsan tahay kornel farogodow mar kale colaad horta halkeedii bay ka taagan tahay oo dowladda etoobiya weli waxay wadaa duulaankeedii ay ciidamada noocyadooda kala duwan ay ku xoojinaysay oo istraatiijiya dagaal oo dowladdu ay qaadatay baa jira oo ahaa inay maaragtay horta inay dhulka la xoreeyo dhulka maaragtay ay eritreyaanku joogaan in laga xoreeyo dalka eritreya etoobiya waayada u dambeysay waxay diraysay waraaqo ay u diraysay dalalka reer galbeedka iyo midowda africa oo ilaah in maqraati ka noqdo dagaalka annaga eritreya waa in maqraati laga wada noqdo wixii dhacay in maqraati laga wada noqdo waxaad moodaa dowladda etoobiya tijaabooyin badan bay hadda samaysay intay duulaanka qaaday ciidamadeedu saddex wajibay ka duuleen oo dhanka canfarta iyo dhanka tigreyga oo laba geesa ay ka duuleen tijaabadii ay qaaday barnaamij waxay sameynaysay ahaa bal kuday awooda markaad ku dayda etoobiya ee jawaab celinta eritreya ay ku daysay baa jirta intoona way ku fashilantay awooddii ay qaaday ciidamadoodu waxaa u suurta geli weyday in ay hal tallaabo ay hor u qaadaan ama inay xabad ridaan cabsi weyn baa soo wajahday dalka eritreya quwaddiisa soo bandhigay wax aan badnayn oo aan mana laba maalmay ahayd mise waxaas yay shaacisay eritreya jawaabta ay ka bixinayso nooca ay tahay iyo meesha ay ka qadin doonaan inay adisaba tahay adisaba marka la yidhi nimanka etoobiyaanka aad bay u naxeen cabsi weyn ayaa soo gashay abiy axmed wuxuu leeyahay weli waxaan ku jiraa diyaarin diyaar garow baan ku jiraa dagaalka maana cabsan ujeedadana badda casayn maana ka laaban weli qorshee waa socdaa buu leeyahay ciidamadana way sorfadhiyaan ciidamada nimanka eritreyaanka waxay leen war xabada rida etoobiyaanku noo bilaaba oo eritreyaanku noo bilaaba bay leeyihin eritreyaanku waxay leen anagu gudihii baan ku jiraa dalka etoobiya idinku noo bilaaba marka maasha waxa waya noo bilaaba yaa waa labada qolan way dabaldegeen etoobiya hal cilad baa haysata oo kala qaybisa qaybis weyn baa jira hadda dagaalka qolaba qolada kale inay ku dhufatay sugahayan oo iyadu dhahda baasha ayadaa bilowday eritreya orreer way bilowday waxay ku bilowday eritreya waxay haysataa dhul dhowr boqol oo kilomiter dalka etoobiya ay gacanta ku haysa ilaa nin gurigaagi boos ka mid a haysta dagaalka madaa bilaabmasaku bilaabo maayo adaan rabay inaad bilowdo etoobiya dagaalka hadda markuu bilowday ama duulaankan oo abiy axmed uu ku dhawaaqay nimankii axmaaradaba kor usii qaaday baasha dagaalka kor bay usii qaadeen dagaalkii gobolka axmaarada ayaa sii cuslaaday dowladdu way cabsi baa gashay cabsi gashay waxay tahay dad xa ka bilowdo kan baaba soo daba maraya isaba horta kan ninkii burhaanu juulaha idam wixii loo igmaday ahayd inuu afar iyo toban beri kusoo afjaro faano oo dagaalkaana uu markaa dambe uu hogaanka u qabto kii baan weli dhammaan axmaarada
وأفرتون كبير مالك استعمال بقص درسمي مالك استعمال بقص درسمي أفرتون كبير وسيد عفيسة لما كفانا يا لو حلاية ولو حلاية ولا كسر لا يلوك بورليد ولا لا سار لا يه مركا تقال كان إذا ما دوال دياري كيت كنا بالله وعي هو كعسر يا جيني روش كلا كان اللي جالو دياري حدودك أو إلا عفر إلا تجري جيس كده كان لو دياري أو لو جو دياري إنا تقالكم أمر بس تي فيك أمر كسر بح أو آه أفرت قرشوا ورك قاعدة بلنتين وأنا كقدين عسمرة بس هالسوية لكن عيدا كجودها كده قلمي أي ولا حالة وقاعدته وقبل كأحمر هذا يلوك على بعد تي قبل كأحمر هذا أيام مودة إنا معلومات دي بودو جايز تقالك لكن الدولة يوتيوب كجو أنتهي إنا بدأ عسنا إرتين تقالكش وش هو ديال جروب وات ما حصلت هاي وحنوصل نقول يا حقو يربى هرتنا كودرة هرتا الدوم كان يحويا سيدا على الصعود تبع الدكتور شدو الدوم كان هرتا isbeddel la waweyn ba ka socda ay waxa la yiri oo hadda isbeddel la ka socdaan rabnaa umada Soomaaliyeed inaan la wadaagno halkan aan kaga baraarujino kulli aqoonyahan farbadan oo ina dhageysanayna waa jiraan oo maxaan ku dhahay nadariyadan iyo isbeddelka geeska Afrika ka soo socda ee geopolitic ahaan strategic ahaan geography ahaan ee waxa isbeddelkaas oo idile soo socda ee u deeyay rag farbadan oo la socdo oo wax daraasaya jira geeska afrika waxa ka soo socda isbeddel weyn oo ballaaran isbeddelkaasina waxa hor dhac u ah dagaal dhexmari doona dalka eritrea iyo waliba ethiopia dagaalkaasi wuu si ballaaran doona waan gartay waxa la saadaalinaya oo hadda maartay la tilmaamaya waxa la yiri wadamada europe europe bari iyo qaarada maxaa ku dhahay mareykanka waqooyiga latin america sidii ay hadda ku hor qarnigii 19aad ay ahaan jireen ma ahaanayaan balse qarniga 20aad sidii waxaa la yiri ee kohor Ukraine dagaalka iyo maxaan ku dhahaa u dhaxeeyay Ruushka sidii ay ahaayeen wadamada Europe ma ahaanayaan isbeddel weyn ayaa ku socda isbeddelkiina wuu muuqdaa waxaa la yiri bariga dhexe oo maanta maxaan ku dhahay ku dagaalamayaan yahuudi iyo xoogagii wadaniinta Revelstein sidii hadda kor dagaalka uu ahaan jiray ee isku turtuurka ama inta xoogu inta ka dhamaatay xaba joojinta ay tahay dhacdo maxaan ku dhahay bariga dhexe sidii lagu soo dabaali jirteena ma ahaanays ayaduna bariga dhexe isbeddel weyn ba bilaamay dagaalka saddexaad ee adduunka bilaamay tartiib tartiib ku bilaamay marka ninki u fadhiya bariga dhexe intii nabad lagu soo dabaalo in ay hawshu sida ahaanaysana asagana aan dhuftiisa dib haw loqo waan gartay waayadana halkaas isbeddel weyn ayaa bariga dhexe ayadana ka soo socda waan gartay geeska afrika iyo wiilkan 47 jirka ah isbeddelka uu hoggaaminayo waa abi axmed ayadana isbeddel weyn ba maash ayadana ka soo socda waan gartay waliba aan kuugu daray ee maalmihii ugu dambeeyay waxa soo labada dhan la xiriiray xiriir kala duwan la sameeyay waa labada dowladood iyo waliba dowladaha geeska afrika ba quwada shisheeye ayaa xiriir kala duwan la sameeyay marka isbeddelka juqraafi iyo midka geopolitiki iyo midka maxaan ku dhahay siyaasadeed iyo midka maxaan ku dhahay badeed ee ku socda geeska afrika waa mid la rabo Soomaalidu in ay ku baraarugaan waana la shaki u dhacaya أبي أحمد مدة هذا اللح سنة أيو حكم كتشوعة مدة هذا اللح ذا سنة أبو قشو حكومة هي جبي أهم بوضع ما ذو حرير كلا سمي سنة إيجاز كأفريقيا أيه. تصالح ربنا كسيو وحاجرتا لانك الدبلوماسية ده مركان كهل الله يدو مدح وينه سيدي سبا مركو ودن كي سلح ذي سأو جوغو ومركا شروع الدبلوماسية ده لبرانا يوه مدح وينه مركو جوغو دل كيسا ee aad gobol maxaan ku dhahay deegaankaaga ama dalkaaga kamid marka u safrayso futashaari baad xidhan kartaa waan gartay waxaad xidhan kartaa funaanad iyo jaakad baad xidhan kartaa waxaad xidhan kartaa dhar iska dii caadi aad xidhan kartaa laakiin markii aad ka baxayso wadan dalkaaga wadankaaga ka baxsan marka aad u baxayso oo wadankaaga ahayn marka aad u baxayso waa khasab shuruucda diblomaasiyadda inaad taygaadi iyo suudkaadi aad xidhato boqolkiiba 90 ka fiiri madaxda caalamka markuu madaxweynuhu u safrayo dal kale markuu u safrayo dal kale madaxweynuhu u safrayo khasab waa inuu xidho wax la yiraahdo suudkiisa iyo taygiisa iyo kabihii loogu talagalay ee tayga iyo suudka loogu talagalay waa inuu xidho marka arinta nooca haya jabiye oo ku tusinaysa boqortooyada iyo riyada uu ku fikiray abi axmed ya jabiye abi axmed ba jabiye abi axmed jabiye hal san isagoon joogin ayuu wuxuu booqday dalka suudaan sawirada hadda meesha way ku jiraan qof walba arki kara google ku jiraan abi markuu suudaan booqanay wuxuu ku booqday isagoo futashaari xiran
وان قرت فوتوشاري سوق حرن يكبر أيوب بغضي هي وبمشى لجوس الروي هي فوتوشاري جامرك وحرين محكات جانتاي يو آمين با هذا هو حق أذيع أنا قد إجا متهوي سومالي وبغضي السوق أقرب محن كده فوتوشاري سود مو حرن سود مو حرن هي سواحد قرت ما وان قرت إرتري وبغضي السوق أو مجرنا يساي عن قبين سود قبين وبغضي هي جيبوتي وبغضي وان قرت أرماه سؤال وضمد عسي ك وضمد عس جيس كأفريقيا وبوقنا يو وح على الله كي يمر كلا جر يابو أنت كلو حكوب بغضي بحالك هي فوتوشاري بكوب بغضي وان قرت لكن كان يمر كوبوقنا يي سود بحرنا وين قرت سواحد قرت ما وين قرت مركا وضمدا نوع عاس السودان كبلو إريتريا جيبوتي يا سوماليا ويدريم أيام وضمدا سوم إن دهنا ملا دجهنا ملا إن أبي وتو قرشة كوين قرشها محن كده إيطوبي وكدوني إنه كهر كهر مريو قرشة كوين إنه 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 وتو ويسكعده ويعديد ويأم سرعي ويضد أقويه أنا هو جامعني فرق فرق بعضهم لك دبلوماسية ده يا دول بكت لسنة بجوجل مركا فرينتا ولحد السنة وجود بيسي وأبيه ودري وده ماذا جيسك أفريقيا ما هين مدلة ديال سانكرا ما هين وده مدن وي وده أجاي مركا إما أنت وحاسوب حيسة وصوب حيسة إن قرشها أبي أبدع عس إن وسحول أكوهر جلناي. هذا بحاجة تا جد جلوح الصارع وكم ذا برهان وجيلة تليها جودة إذا ماذا مكلك ياها من حولناها مستفاء وعاد وديان كسر جيدة يصدح بنوضة وكلا أو كل جرة تليها لقطة سيد اللي إيش يجيو وحيكون مشغول سنين سيد أود الاستي. لقط واقع لها. أو يا كل واقعية. دتك ديجان كإن كل واقع أود الاستي دنا كل واقع. إيطوبيا كمان واقعية. أيه دتك ديجان كل واقع أود الاستي. سومالي لأن جيد جابن أما جنبر جابن بيقول فرد ده. وينقدر. ده بقاعد جيسك أفريقيا. محن كده إسبدل اللي جيسك أفريقيا كسر على. جو إتان كإيو اعتراف كمحن كده هاي نمك لو جم جاب رئيسي استراتيجية دي اللي قالها. شينا إيو محن كده هاي تلابوين كدق دق حوارها وقاضى يو. اللي جوجي محن كده هاي سومالي لان أوحي الأورنجوري اللي جوجي. خاتم اللي جوجي أقانسي اللي جوسي. هرجلين تا محن كده مشروع وين بدا. اللي قوم مجابه محن كده هاي السد زيلة إيو باب المندب إيو محن كده عشورها كسر حرانة يلا استوسها إيو محن كده هاي باب كوين اللي دونه يينا إتوبي أي حكومته وحاسو إدل با وحكوسه على نسيحة ولا كوسه على وين قرت هذا بقى دول دجان كسر ماله دو مأجرة أرمهن إن لقاه الله مأجرة ويجي الملح دول دجان كسر ماله إن أرمهن توش لو في مأجرة دول دجان كسر ماله وأركي سيو ملح سر سرة أو كم من الدول ديجان كالصومالي ده أيا وحيليهين ده كي الدول ديجان كالصومالي ده وحوريرين أيا ورباهين ورباهين كم رحبنا تي ديجان كيا يا مارتا يا ورين سواتي لها أي هذا ما الصومالي ده وحقوية إلا قرشاء ورأناك محان نوضنع أناك محان نوضنع أناك محان نوضنع أي صومالي لان أقويان كدو مانت وحيليهين مركي فيخاتو ملالا دقالمي وح وحو أحوش وحيه أحرمو انترك أبي أهيد أرمي انترنال أبي أهيد أرمي قدهين أبي أهيد أرمي وحي أهيان داخل كينا أي أهيد أما الدقال هنا دحمرو أما أسكو بابانو أما وحو البحر دقال لكن ما أنت وحويان إنك دبت ديني با مقرني ساي لغسو الدولي يا لغسو الدولي مركا إن أرنتي انتي لبلاريو بالدولة الفدرال كي سوماليا إيو سومالي وين وحلقة قبتو أي مهمة دو تاي سي آن حقوق ديني يدل كيني يدين تيني يعرض كيني يبحي آنو دفاع عنو وانجر بيت كلمة دا قوينيان كالرسومالي لان باو حوكاها لها يسيدة دابا مردي باتبو وري قضية دا عربية مردي باتو هاي بقضية دا عربية دا بارقة دا حي مردي باتو وروتي هاي تشيل با تشيل با اسوب بدلا يال هاي qarnigii 18aad iyo markii la dajiinay iyo qarnigii 19aad ee markii yahuuddu kolba mar meelasha loo saameenayo bariga dhexe mar la dajiinay ee inta yahuuddu la soo waday maanta ictiraaf oo dawladaha maxan ku dhaa bariga dhexe dawladdu ugu awooda badan ay tahay inta rag ba soo barbaarinay qadiyadii dhanka kale carbeedna meena dhimanin inkastoo madaxda carbeed dad dulli oo la bedelay ay yihiin hadana carabnimadii qadiyada carbeed meena dhimanin dhanka kale wuxuu leeyahay ninka aqoonyanka ee Soomaaliland mayna dhimanin shanti Soomaaliyeed isagoo markaas ilaa waxaan ku difaacaynaa dakada Sayla mayna dhimanin buu asaguna markaa leeyahay anyway waxaan leenahay Soomaalidu
إن يوجد دول لمر ما أنت كماه أما دول ديان كهان نقطه أما الصومالي لان هان نقطه أما جمهورية الفدرال كالصومالي هان نقطه إد أي ما أنت دول لمر كويه مجرد أو وده ما الدرس كأما أي شرط لكن أيجا دول لمر لويه أيجا ها دول لمر لويه هو أنكرت مركا وأرنت أوبا هان مركا مدح الصوماليين ما أنت هو جامين أي أما ما مقبلات هان نقطه أما هان نقطه مدي فدرال كهان نقطه إن أي أسران محان كل هاي جودية كل دون يدد خبراء أو أرنت استراتيجية دي إسبدلة كسر سعد جيسك أفريقيا إن ده دير لغفيريو إن ده دير لغفيريو إن ده دير لغفيريو هذا تسأل عن بينك وسيو شدو وحال يري أول سكرة أي برنامج كبدع عس أي تو بيه وضو معها دكتور أبي وحو كنا واقعي كليا معه وانقرت وبرنامج للدراسيه وي وبوك إذيل أول لقري وي ويتوبي قده لقري ويتوبي قده هذا لقري خبراء أهلي معك قيب قادتي وانقرت بوكا مرك استراتيجية دي بدا عس يسبلارين تا محان كنا هاي دولو دي إتوبيا خبراء دياريسي استراتيجية دي محان نقهر إيمان كرا waxaa naga hor imaan waxa la wax ka hor imaan kara ayaa daraasad lagu sameeyay iyo wax laga hortay karo waxa la sameeyay oo kale ee balayn A ba la sameeyay iyo balayn B iyo balayn C waa saddex balayn oo isdaba yaala oo kulba mid la hirgelinayo haduu balayn A inuu hirgelo filillaahi alhamdu waa sida arab weeno gashay hadii ka hirgelo way waa balayn B haduu ka hirgelo waa balayn C ee ninka lagu magacaabo abiye hadalkiisa wad ka dhameeyayso muxuu aha hadii aniga aan qorshaha siyaasad wax ku waayo aan muri aan fulin waayo qori ma haba hadii aniga aan fulin waayo waa in jiilka dambe dadayeer ba fulin waa in furiyaan ha buuga xagu dhaxyaala istaraatiijiyadeen madaxtooyada maxaan ku dhaa dalka Itoobiya arad kilo bu yaala arad kilo ay yaala bu yaala waan gart ee marka umada Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed waxa la rabaa madaxdeeda aqoonyahankeeda culbaawdiinkeeda in ay ka fakaraan ee jiilka mustaqbalka Soomaaliyeed meel walba uu joogaba dhalkii dhalkoodi oo dhumaya ayaa meesha yaal ya dhumaya dhalkoodi oo dhumayo meesha ka baxaya ayaa yaal marka umadaasi sidii dhal loogu sameyn laha oo dhalkooda loo ciilin laha ilaa dhulku waa dhal weey dhulku waa dhal weey waxa jiil jiil waa jiil bato jiil weey dhulku waa dhal weey dhulku laga qaato wax meesha ku yaala ma jirto ma jirto ha hadaf fiiri ee istaraatiijiyada Itoobiya markaan dhaleeceynayno ee waan leenahay waa kan markaan leenahay iyaga qaabka ay u fikireen markaan fiirino waa qaab saxan weey waa iyagu waxa batalaya ha iyagu waa qaab saxan bay u fikireen maxay u fikirayaan in dhul helaan bay rabaan in ay dad helaan bay rabaan ay raciyad u noqdo gumeystaan dad raciyada inay helaan bay rabaan oo iyagu hoos jooga oo ay maamulaan oo ay canshuurti iyo dhaqaalihi iyo maxaan ku dhahay wax walba ay magaranaysa ay ku sameystaan oo ka helaan bay rabaan waxay rabaan wabiyo iyo dhul beereed bay rabaan waxay rabaan ilmahoodi meel ay dhaxal fiican uga tagaan bay rabaan marka ayaga tooda markii laga fiiriyo waxa la dhigi karaa waa niman raga oo istaraatiijiyadoodi oo qorshahoodi iyo wixigoodi fulinaya weeyaan laakiin Soomaalida waxay yeen xaabo waxaana horbooday maanta siyaasi duurqaata oo haduu ebay ku samoogol yahay dad iyo dal iyo diin minna aan ka fakareynin ayaa horta umada Soomaaliyeed helay ee waxaana Soomaalidu ay dhahaan Soomaalidu sida ay u ilaabahay uma alaala marka waxaan ugu baaqayna umada Soomaaliyeed meel walba joogan in aqoonyahankeedu ay tashadaan maamuladooda ay soo yimaadaan Soomaalidu xukuma maamada war waxa daybir waxa kasokeeyay war inaga hadaan maamulanahay iyo hadaan dowlad goboleedeenahay waa la idin kala qaybiyay ee maxaa inuu xal ah maxaa inuu dana dowlad maanta la aqoonsan yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yahay madaxweynaha meesha joogta Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana wax badan ba ka khaldan wax badanna waxa laga yaabaa inay saxeen ba laga yaabaa marka maxaynu ka bedeli karaa wax badan ku kordhin karaa maamuladan ee 10 ka ah kolba qolo si go'aysana maxaynu kamidoobi karaa war maxaynu kamidoobi karaa waa in la isweydiyo way talabaad waxa weeyaan mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida waayay ugu dambeeyay asxaabta mucaaradku way aamusan yihiin fartana loo gilgilay wax kale lama aamusna farta loo gilgilay dowlad Itoobiya farta u gilgishay arrimaha masiiriga ah ee dowlad Itoobiya ay hirgelinayso
هرمركيدا لا ربا إن مقرنيسا لقوم الجليو مسكح يا مرق يا رول لقوم الجليو كما هالكرتان سو يدونكو أزحاب معارضة أوتوبيا أنا متهيدين كما هالكرتان بالقول إبراهيم ديرا أقول رونا يقول هذه محاكو رأونا لفو أولف تبريها مستيبا ليها أولف كانوا ملايين يعين أيوة قرشال بشيء أي تشوغان أي تشوغان qorshayasha sanu waxa la wa qorshayal maxan ku dhaman dhaleysa hay qorshayal mandhaleysa way waan gartay way qorshuhu hadii uu samandhaleys ahayn 20 sano ugu dambeeyay mareykanka waa lagu noqnoqonay waxaan la gala hadlay qadiyadan gobolka Soomaalida wax keer galan male ayaa la gala hadlay wax keer galinay ma jirto waan gartay ra galbeed kor waxa yaqaanaan in ay inay ma waxa yaqaanaan qiimeen inay kugu sameeyaan meesha ay biyuhu ku joogan awoodaada dhaqaalahaada aqligaada maskaxdaada istaraatiijiyadaada waxaada markay kula kulmayaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka markay kula kulmayso wasaaradda arrimaha gudaha markay kula kulmayso mid gaashaaniga markay kula kulmayso waxa lagu sameeyaa in la analyze gareeyo awoodaada dhan walba intay la eegtahay ee ma aha in adiga wax lagu qabanayo cid wax ku qabanaysa ma la ku qabanaysa ma awoodaada wax lagu qabanayo marka hadii tusaale ahaan khayraad aad leedahay khayraad baad leedahay shidaal baad leedahay xoolo nool baad leedahay waxaad leedahay dhul ballaaran oo zaraacada ku wanaagsan baad leedahay waxaas idil way ogyihiin oo ayaga ma garanaysa 1700 bay ogaadeen maxaan gudayn inuu shidaal ku jiro 1800 markii taariikhdu ahayd bay ogaadeen gobolka ogaadeen markii la taariikhda la fiiriyo inuu shidaal iyo khayraad iyo dahab iyo macdan ku jirto bay ogaayeen laakiin ayaga maslaxadooda iyo xilligooda ayay eeganayaan adiga marka waxa laga rabaa inaad kor isu soo qaado marka waxa soo idil ba horta Soomaalida ku xeeran mid dawlad deegaanka Soomaalida waxaan leenahay baraarug haddii aan shilimaad eegataan ilmihiinu waxa weeyaan waa dhalaan bu soo boodaya marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay maxaad ku dari lahayd shido anuu inta baraarugta horta wax fiican aad Soomaalida u sameysay baraarugin aad u fiican ayaad sameysay waa haday dadku waa saqaadanaya ayina wax maqlaya anuu waxa laahun Soomaaliye toos wadan dhaladiin Soomaaliye wad hurdaane kor u fikira adduunku qolol ba gaar bay tushatay adduunki mitalba tusaale inagu Itoobiyaan dirsanahay Soomaali haddana Itoobiyaan dirsanahay Itoobiya barnaamij waxay diyaarisay ahaa inay dhulkeedana ballaadhiso dadkeedana horumar sameyso yaa ku ballaadhinaysa dhulka Soomaaliya ayaa wax lagu ballaadhinaya dhulka Soomaaliya ayaa la qaadanaya dadka Soomaaliyeed baa rabaa inuu Itoobiyaan laga dhigo ama Itoobiyaanada qaada ama badal lagu daraya markii saada siyaasiga Soomaalida ka fikir laana tii haddana weli uma jeedna markii dadka Soomaali waa inay culimadu istaagaan aqoonyahanku wax garad ku istaago barnaamijka si sheer garay meel fog gaarsiiya la wadaaga dadka wax garadka aad iyo aad baad u mahadsantahay Daawud yaalkaasi wuxuu ahaa shide oo asagu inta badan ka faalooda xaaladaha geeska iyo waliba dalka Itoobiya barnaamijkeena faaqida dareemaha ayaynu ku gunaanadina intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la midana waxaanu idin kaga tageynaa sida iyo nabadgelyo.